degmada ciyaag gaar ahaan magaalada labaad ee ciyaag bari waxaa iminka ka socda mashaariic dhinaca dhismayaal cusub oo deegaankaasi laga hirgeliyey oo ay dhisayaan qurba joogta dhalatay degmadaasi sidoo kale deegaankaasi waxaa ka soconaya oo iminka laga hirgeliyey cusbitaal aad u ballaadhan cusbitaalkan oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan cusbitaalkan waxaa ku fadhiyaa dhul dhan 260 mitir oo isku wara waxaana loo dhigay iminka sees aad u ballaadhan sidaad ku aragtaan daawadayaal muuqaalkan telefishinka caalamiga ee somali channel ee xaruntu tahay magaalada london ayaana maanta booqday degmadaasi ciyaag sidoo kale halka waxaa ka soconaya ceel labaad oo hay-adda steerd ee federaal ee waddankaasi canada ay deegaankaasi ka hirgelisay ceelkaasoo iminka ku dhow heer gabagaba ah cabdixaaji cali cilmi oo ah gudoomiyaha degmada cigaag ayaa telefishinka somali channel wadeeyey bal qorshaha loogu talagalay cusbitaalkan iyo weliba inta uu ku fadhiyo waxaana ku jawaabay sida waxaa loogu talagalay cusbitaal weyn oo caafimaadka ah oo insha allah bixinlahi kariim inagu aynu ilaahay ka baryayna inuu noqdo mid anfaca dhammaan mandaqadan oo dhan cusbitaalka ayaa hirgelinaya waa cusbitaal ugu ballaadhan waa aragnaa magaalada mid kale deegaanka waxaa ka socda gaar ahaan magaaladan horumar mashaariic dhismayaal caafimaadka abdiyihii oo dhan mashaariic ayaa wada deegaan ka wada waxaa ka wadaa adigu hay-adda hadda cusbitaalka dhisaysa waxa weeye waa isgaarda weyn marka cusbitaalkan dhulwaa cusbitaal aad u ballaadhan dhul inta leel buu ku fadhiyaa cabdixaaji cali wuxuu ku fadhiyaa ilaas 260 mitir oo wariga maya horta wixii ilaahay hirgeliya hirgela laakiin ujeedadiisu waxay ahayd inaan la dhisin waxaan dadka anficin oo markiiba aan shaqaynayn marka cusbitaalkan waxaynu rajaynaynaa inay marka farta laga jaro inuu iyo shaqadu ay kulmaan oo ay isla jaan qaadaan haddii laa yidhah marka hadda waa la dhamaystiraya haddaa layno iminka dhinacaaga waxaa taagan mas-uuliyiintii deegaanka hurufadhi soor joogto maamulayaasha waxbarashada kormeer bay kugu yimaadeen deegaanka oo dhan marka waxaa leedahay cusbitaalka ma anfacaya miy iyo magaalaba dhammaan cusbitaalada miy iyo magaalaba sida hurufadhi oo kale ayaag oo kale iyo ilo oo kale waa isku nolol wurwur oo kale ilaa dhiraado wixii gobolka cayn ama dadka kale ee magaranaysaa derisada ama degaamadan kale oo dhan caafimaadka iyo diintu meel bay iska shabahaan marka waxa weeye caafimaadkana lama kala xigo diinta iyo masaajidada lama kala xigo labaduba waa iyo waxbarashada insha allahu tacaala waxaan aad baan ugu faraxsanahay waxaana rajaynayaa inuu noo hirgalo oo uu noo shaqeeyo oo deegaanka o dhanba u anfaco ayaa insha allahu rajaynaya sidoo kale waxa aan booqanay goobta lagu qodayo ceelka labaad ee hay-adda iskeerto ee fadhigoodu yahay canada ay deegaankaasi ciyaag ka hirgelisay ceelkaasoo iminka ku dhow heer gabagaba ah isla markaana ku socoto shaqo ballaadhan goobta waxaan kula kulmay cabdixaaji cali cilmi mar labaad waxa aan weydiiyey bal ceelkan cidda qudasay iyo weliba dadka deegaanku siday u soo dhoweeyaan ceelkan iminka oo sida daawadeel ku artaan muuqaalkan dhismihiisa uu deegaankaasi ama qudistiisu ay ka socoto si fiican bay u socotaa si fiican baa hawshiisa u socotaa insha allah dhowaan in biyo laga gaadhana waynu rajaynaynaa haddana wuxuu ila yar hakaday waxaa ka yar madaxii meel dhagax buu galay meeshii dhagaxayd ayaa qalab walba meeshu marayo ceelku marba meeshu marayo dee waxay leedahay qalab lagu xiro marka qalabkaasun baa iminka loo soo sidaa insha allah berina waxaa laga yaabaa inuu bilaabo dib u bilaabo shaqadiisi markii hore intuu marayo ceelka wuxuu marayay ilaa 90 ilaa 80 mitir inta u dhaxay intaasu marayay ilaa 300 baa adigu uga hooseyn cabdi yaa ceelka qodaya oo gacan ka siiyay dhinaca dadka deegaankeena dadka ceelka waxaa qodaya horta marka hore hay-adda iskeerto ma garto sax marka adigu jaaliyadda dibadda iyo dadka loocalka gudweyntuba waa iska kaashanayaan wixii kale ee qaybaa soo hara haddii ceelka laga hergeliya deegaankan baahi intee leeg ayaad u qabtay in ceel laydiin qodo baahi aad iyo aada u badan weyn marka sidaad ogtahay nolosha qofka bini-aadmigi ee ugu qaalisani waa biyaha iyo noolahaba biyaha haddii la waado wax noolo kale ma jirto marka sidaa daraaddeed inkastoo ay isku wada dhisan yihiin noosha ilaahay isugu dhafay haddana lambarwan waa biyaha waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inuu inaga siiyo biyo anfaca dhammaan ceegaag iyo mandaqadda iyo derisyada iyo wixii kale muslimiin oo dhanba
وعالكي لباد اي ديگان كاسي لغي هرگليو مدكا يار لحي بلود ايادو عالكي وري اي هرگليسي هيا دا MBA اي سلقو دي هاي مغاد لاس عانون ايادو عالكنا امكا اي ودو هيا دا اسكار جاي فردقو دي هاي ودكاسي كندا وحانا قدشت عالشان سيو نسل ونية دادكا ديگان كا سيدو كلان روابكي ديرتا ايا ديگان كاسي سيو اي نوغد دي ايادو دادكا يدو يدو با اي امكا اي سو كمانيان ايادو دادكا كنو غال اما دادك لغضا حوار لغتودة كوشيغان ان حلقان لغوشرو حل برواقات دير اح او ديگان كاس عياك هروفرد يولبر الى لبا روابكي دير تو اي سند كان سيوهي نوغد دي اين عالو دكتر تلافيشك عالمي غير سمال تنال ديگمدا عياك